Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa kulan la yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Kulanka uu Ra'iisul Wasaaraha Roobla la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa ku hellinayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filayo in ay ka bilaabato gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sidoo kale ka warbixiyay kulankaasi waxyaabihii kale ee kasoo baxay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho howleed ku jooga magaalada dhusmareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu maanta la kulmay isagoo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoqor, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka iyo xubno ka socday guddiga ilaalinta qoondada haweenka. Waxaa aad looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi lahaa. Waxaa guddiyada oo warbixin siiyey ay sheegeen inay u diyaar garoobeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Fiid Mudane Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga Siidee Galmudug Maxamed Daahir, waxaana dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin in doorashadii la bilaabo. Agabkii iyo qalabkii loogu talagalayna ah halkan ay yimaadeen. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu ku tirtirsiiyey in ay doorashadu bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan, waxaana ay isla gartay in maalmaha ama toddobaadka soo socda la diyaar garoobo oo doorashadii si dhaqso ah loo bilaabo maadaama dib u dhac dhowr jeer uu soo noqnoqday. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu booqday xarunta amniga guud ee doorashooyinka Galmudug oo halkaas uu kula kulmay saraakiisha ciidamada. Waxa uu warbixin ka dhagaystay taliyaha ciidamada amniga Gaashaan la Sare Khaliif, waxaana uu ka dhagaystay warbixin sida ay u socdaan howlaha iyo qorshe howleedkooda. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu booqday xarunta guddiga doorashooyinka. Sidaa awgeed, gabi ahaanba waxaa la filayaa in doorashooyinkan ay bilowdaan toddobaadyada soo socda, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari uu sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii doorashadaasi ay ugu soo gabagabayn lahaayeen si hufan. Ra'iisul Wasaaraha booqashadiisana waxay qayb ka tahay booqashooyin uu ku tagayo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan oo ay ka mid tahay magaalada dhusmareeb. Musteexa Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga dalsan Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.